taliska ciidanka booliska degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo iyagu muddooyinkan bawday howlgalo lagula dagaalamayo koox qaska ah sameeyay gudaha magaalada Gaalkacyo kuwaasi oo dhac ku hayay bulshada ayaa waxa ciidanka booliska degmada Gaalkacyo ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah dhalinyarada ku eedeysan inay falalkaasi qayb ka ahaayeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo Kaftan Cali Xirsi Sahal oo la hadlay warbaahinta qaranka walaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka booliska ay sameeyaan iyo shakhsiyaadka ku eedeysan inay qayb ka ahaayeen falalka ammaan darro ee ka jiray magaalada Gaalkacyo, taas oo ay cabasho xooggan ka muujiyeen shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna Taliye Cali sheegay in iyagoo ka jawaabaya codsiga iyo cabashooyinka dadweynaha magaalada Gaalkacyo ay ku guuleysteen ciidanku inay gacanta ku soo dhigaan ilaa 10 dhalinyarada kuwa kalena ay weli baadi goobkooda ku jiraan. Dadkan aan u jeediin meeshan ku xiran degmada Gaalkacyo saldhigeeda waxay ku sifoobeen dhac iyo boob, qaarna qoryo wax ku dhaceen, qaarna ay dafeen oo mobilada ay dafeen, qaarna guryaha u dhaceen. Macnaheedu waxa waaye marka qofkii la qabto oo tuuga haddaa la helin qofka wax laga dhacay ama gurigiisa loo dhacay uu sareboot soo dhiibin markay wax laga dhaco, dadkani waxay noqonayaan dambiliyaal fikaday. Marka seysa u fikan waxaa rabaa qofka inuu ku soo xaadiro degmada saldhigga, ku soo xaadiro robootkiisa, keeno taleefankii sareebo si loo waco. Way dhacday dhowr jeer, dad qaybtaas way sameeyeen, dadna maysa imaan oo hadda magaalada dadka ku jira, cabasho badan ba magaalada ka muuqata. Dadkii ugu dambeeyay ee laga dhacay mobeelada iyo kuwa qoriga dhacay dhammaan waa haynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan rajeynaynaa sida ay u maraan waxay xaq u leeyihiin inay soo xaadiraan, nagalana shaqeeyaan dadkaas si looga qabo lahaa ummadda kale oo muslimiinta ee degan degmada Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad ama u mahadcelinayaa dadka degan degmada Gaalkacyo siday noola shaqeeyeen, shaqada hufan noo soo wargeliyeen, xogta noola wadaageen, annaguna aan gacanta ugu soo dhignay. Booliska degmada Gaalkacyo ay ka shaqeeyaan waxaan u mahadcelinayaa sida ay mar walba uga jawaabaan bulshada degan degmada Gaalkacyo ee baahida ay sheegtaan looga jawaabo, jawaabtina ay uga falceliyaan. Aan u jeedin maanta dadka inta fadhiya aysan ahayn gacan ku dhiigliyaal, ay yihiin dambiliyaal ku eedeysan dhac, iyo dad kale way ku xiran yihiin meesha oo gacan ku dhiigliyaal iyo kufsi ku eedeysan, laakiin dadkaasi way cad yihiin. Laakiin dadka caddeyn oo qarsoon oo u baahan in dadka bulshada taleefanadooda iyo oobiga ay ku soo qoraan si ay u cadaadaan ama xabsi loo geeyo waa dadkaas meesha hadda fadhiya. Qaarkoodna inkirayaan, qaarkoodna ay ku cad yihiin. Waxaan rabnaa inaan marsiino sharciga Islaamka wuxuu ka qabo, maxkamadana horgeyn doona haduu Ilaahay idmo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.